kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka qodobadaan haatan idin haynana waxa ugu waaweyn warbaahinta dalka Kenya oo shaaca ka qaaday in xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku guuldareysatay heshiis saaxiibtinimo oo ay la gaarto wadanka Soomaaliya Somaliland oo walwal xoogan ka muujisay hub ay dowladda Masar siisay wadanka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladda Raashiya oo diyaarado casriya iyo saanad military ku daadgureysay wadanka Liibiya si ay ugu taageerto hogaamiyaha laga awood badiyay ee Khalifa Haftar dagaal u dhaxeeyay ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo maleeshiyaad gadoodsan oo ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qaar ka mid ah wasiiradii uu dhawaan xilka qaadista ku sameeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo ka soo horjeestay arrinkaasi diidayna in ay xilka wareejiyaan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo bilaabay qorshe ay xididada ugu siibayaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee ugu weyn wadanka Tunisia waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa sheeko cajiiba Israa'iil ayaa lagu maxkamadeynayaa haweeney lagu helay inay kufsatay 74 caruur sidee bay wax u dhaceen qaybaha dambe ee wararka ayaad ogaan doontaan isku soo noqod habban mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aanse ku horeeya saaxiibayaal sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV wargeyska la yiraahdo Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku guuldareysatay in ay Soomaaliya oo ay daris la tahay la gaarto heshiis saaxiibtinimo wargeyska oo warbixin ka qoray dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya ay cuskanayso qaawaniin caalamiya oo ay ku jiraan sharciga dhulbadeedka ee la saxiixay sanadkii 1972 iyo sidoo kale xeerka aag biyeedka ee isagana la saxiixay sanadkii 1989 oo ay Soomaaliya ku soo gacan gashan karto aagga lagu muransan yahay ee labada dal taasi oo ay si dheer tahay in dowladda Kenya ay malaayiin dollar magdhow u siin doonto dalka Soomaaliya haddii dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ ay ku guuleysato Soomaaliya wargeyska ayaa sheegay in dowladda Kenya ay 29 milyan oo dollarka Mareykanka ku qasaarisay wadaxaajoodka oo 50 xubnood ay ku matalayeen dalka Kenya halka wadanka Soomaaliya ay ka socdeen 2 xubnood oo kaliya wargeysku ma sheegin sida ay dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ku bixisay lacagtaasi faraha badan laakiin waxaa suurtagal ah in loo dhiibay qaab laaluusha warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay niyadda gashatay in kiiska badda uu yahay mid sahlan maadaama ay Soomaaliya u aragto dal guuldareystay oo aan awood u lahayn in arrin xajmigaasi leh uu maareeyo wargeysku oo xiganaya diblomaasiyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay muujisay hab doqonnimo ah bilowgii dacwaddaasi waxayna iska dhaadhicisay in ay lacag badan samayn karto halkii ay danaha qaranka ka fikiri lahaayeen taasoo ka dhigan in Kenya ay rumaysnayd in tabardarida Soomaaliya ay u sahli karto inay qaadato qayb ka mid ah biyaha wadanka Soomaaliya isla markaana ay qaab booba ku hesho wargeysku waxa uu qoray in haddii Kenya ay ku guuldareysato dacwadda badda aysan ka dhignayn in Soomaaliya ay bandhig wanaagsan la tagtay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ balse ay eersanayso damac hunguri weyni ah iyo karti la'aan curyaamisay dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta
habdhaqanka dowladda Kenya ee ku aadan dacwadda badda ee ay ku doonayso in looga baaqsado in arrinta maxkamadda horteeda lagu dhameeyo ayuu wargeysku ku tilmaamay in uu ka muuqday rajabeel argagax iyo diyaar garow la'aan halkii ay ka muujin lahaayeen adayg iyo sidoo kale kalsooni ay ku qabaan in kiiskaasi iyaga loo xugminayo warbixintani lagu soo daabacay bogga wargeyska Daily Nation waxay u muuqatay mid lagu canaananayay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta isla markaana lagu dhaliilay qaabka ay u wajahday dacwadda kala dhaxaysa wadanka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya isla markaana dowladda Kenya ay ku doonayso qaab booba waxaana warbixinta laga dhaxarki karaa in dowladda Kenya ay dhayalsatay suurtagalnimada ah in dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay in ay iska dhiciso Kenya isla markaana ay hor istaagi karto in la qaato qayb ka mid ah biyaheeda maadaama dalku yahay mid burbur iyo dagaal sokeeye ku jiray 30 sano ee la soo dhaafay Somaliland ayaa warwar ka muujisay hub ay sheegtay in dowladda wadanka Masar ay ugu deeqday dhigeeda wadanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in arrintani ay waxyeello u keeni karto xasiloonida gobolka Geeska Afrika qoraalka uu soo qoray wasiirka wasaaradda difaaca ee Somaliland waxa uu ku sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin u hoggaansanaan la'aanta dowladda Soomaaliya ee xanimaadda hubka waxaana uu sheegay inay cambaareynayaan dowladda Masar ku xadgudubka ay ku xadgudubtay cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran dalka Soomaaliya tani waxay keenaysaa khatar xagga amniga ah iyo deganaansho la'aan soo wajahda gobolka ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland wasiir Caateye waxa uu dhanka kala sheegay in dowladda Masar ay ku dacweyn doonaan caalamka isla markaana ay tusin doonaan in ay jabinayso cunaqabatayntii dhinaca hubka ee la saaray wadanka Soomaaliya taasoo dhigaysa in uusan jirin dal hub ka iibin kara ama keeni kara gudaha wadanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxa uu u muuqday mid markaasi ka walwalsan hub la sheegay in dowladda Masar ay siisay wadanka Soomaaliya isla markaana loogu talagalay in lagu xasiliyo arrimaha amniga ee wadanka qaar ka mid ah warbaahinta oo khadka telefoonka kula xiriirtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland isagoo ku sugan deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag ayuu u sheegay in ay warwar weyn ka qabaan hubka Soomaaliya ay ku caawisay dowladda Masar isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa xeerarkii dalka Soomaaliya looga mamnuucay in la soo galiyo hubka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaasoo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed si looga hortago COVID-19 lagu iibinayo suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkaasi ay u isticmaaleen sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xaaladaha caafimaadka ee haatan dalka ka jira aysan ahayn kuwa ku habboon in la siyaasadeeyo isla markaana agabkii dalalka caalamku ay ugu deeqeen Soomaaliya loo isticmaalay sidii loogu talagalay waxa uu sidoo kale sheegay in agabkaasi la gaarsiiyay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada si ay markaasi ugula tacaalaan kiisaska COVID-19 ee ka jira deegaanadooda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta COVID-19 sharciga uga yaala waa wax aan la siyaasadayn karin oo aysan ahayn arrin la siyaasadeeyo waana dhib adduunyada kuwada habsaday waxa uu sheegay inay sii dadaalayaan isla markaana ay la tacaalayaan qof kasta oo markaasi u soo dhaca COVID-19 ayuu yiri Maxamed Saciid wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri ilaa hadda qalabka caafimaadena soo gaaray waa mid aad u yar waxaana gaarsiinay gobolada meelihii ugu darnaa
mana doonayo inaan si dhex galo ayuu yiri arrimaha dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha la sheegayo laakiin annaga waajibkeenu waa inaan dalka wada gaarsiino qalabka caafimaad ee nala kugu deeqay ayuu sheegay waxa uu dhanka kale xusay in ka wasaarad ahaan aysan weli arkin qalab caafimaad oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho mana garan kara ayuu yiri meel laga keenay hadalka uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu si daran ugu faafay dalka isla markaana ka wasaarad ahaan aysan u taaghaynin balse ay si weyn u dadaalayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka waxa uu muuqday mid markaasi aan doonaynin inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda ee isku hayaan mas'uuliyiinta dowladda iyo gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif waxaana kaliya uu hadalkiisa ku soo gaabiyay in aysan jirin qalab caafimaad oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho kaasoo cadeyn ugu soo qaatay in qalabka qudhiisba uu yahay mid kooban oo aan la kala qaadqaadi karin waa tahay saaxiibayaal qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaatiif ayaad la socotaan haatan Liibiya taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika isla markaana magaciisa loo soo gaabiyo Africom fadhigiisuna yahay dalka Djibouti oo horey looga bartay inay ka hadlaan duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha wadanka Soomaaliya isla markaana ay la beegsadaan xoogagga shabaab ayaa haatan soo saaray warbixin ka kooban dhowr bog oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada dowladda Russia ay ka wado gudaha wadanka Liibiya iyo sanad military oo haatan laga soo dejiyay gudaha wadankaasi madaxa guud ee taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa warbixinta ku sheegay in dowladda Russia ay saacadii la soo dhaafay sanad military ku soo daadgureysay deegaanada ay joogaan jamhadda Khalifa Haftar ee gudaha wadanka Liibiya warbixinta waxaa lagu xusay in dowladda Ruushka ay haatan keentay gudaha wadanka Liibiya diyaarado casri ah oo ah kuwa raadeerka ka dhuunta isla markaana ay ugu tala gashay inay ku taageerto hogaamiyaha afgambidoonka ee Liibiya Khalifa Haftar warbixinta ay soo saareen taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in amarka sanadaasi military lagu keenay gudaha Liibiya ay ka soo baxday aqalka looga arrimiyo dowladda Russia ee magaalada Moscow iyadoona ujeedadu ay tahay in laga jawaabo guuldaradii ballaarnayd ee soo gaartay Khalifa Haftar waxaana arrintan ay ku soo aaday dhowr maalmood kadib markii dowladda Russia ay ka daadgureysatay gudaha wadanka Liibiya kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay ugu tala gashay in ay burburiyaan dowladda la aqoonsan yahay ee GNA madaxa guud ee taliska qaaradda Afrika ee dowladda Mareykanka Stephen Townsend waxa uu ku yiri qoraalkiisa waxaad arkayseen dhawaanahan in General Khalifa Haftar uu warbaahinta u sheegayay in uu toddobaadkan soo qaadi doono duulaamadii ugu adkaa ee uu gacantiisa dib ugu soo celinayo dhulka laga qabsaday waxaana taasi ay ahayd hubkani casriga ah ee uu ka sugayay dhinaca Moscow isagoona haatan ka degay deegaanada ku yaala galbeedka wadankaasi Liibiya ee weli si maamulayso jamhadda Haftar dowladda Mareykanka waxay goorsii horeysay sheegtay in ay taageerayso howlgalka Turkiga ee gudaha wadanka Liibiya isla markaana ay dhinac taagan tahay dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli sidoo kalena ay ka soo horjeedo weerarada hogaamiyaha Khalifa Haftar ee gudaha wadankaasi waxaana haatan warbixintan taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika lagu sheegay in dowladda Mareykanku aysan faraha ka laaban doonin arrinta wadanka Liibiya haddii ay si socoto faragelinta dowladda Russia ay ka sameynayso gudaha wadanka Liibiya haddii ay si socoto faragelinta dowladda Russia ay ka sameynayso gudaha dalkaasi isla markaana ay marka ka dambaysa ku keenayso hubka ugu casrisan oo ay doonayso inay ku taageerto Haftar magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhaxeeya ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyad gadoodsan
dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyadani ay ka gadoodeen askari dhowaan lagu dilay magaalada Doobley kaasi oo u dhintay dhaawac uu u geystay askari kale. ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland ayaana ku soo dhawaaday isla markaana hareereeyay guri dabaq ah oo ay saaran yihiin askarta ka gadoodsan dilka loo geystay askarigaasi. waxaana intaasi kadib dagaalka foolkafool uu dhex maray maleeshiyadaasi aadka u hubaysnayd iyo ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland iyadoona ilaa haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin karin qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. dhinaca kale xarunta shirkoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay shir u dhaxeeya cuqaasha beesha askariga laga dilay oo ay ka soo jeedaan askarta gadooday iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo isku dayay iyagu inay xaliyaan arrintaasi. ma ahan markii ugu horeysay ee sidaan oo kale gudaha magaalada Kismaayo uu dagaal ku dhex maro maleeshiya beelood gadoodsan iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in haatan ay wadaan tallaabooyin ay xaaladda ku qaboojinayaan isla markaana ay ku doonayaan in lagu qanciyo maleeshiyadaasi laga dilay askariga. waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in waxgaradka askarigaasi la dilay ay diideen talooyin uu soo jeediyay maamulka Axmed Madoobe isla markaana ku saabsan in maleeshiyada hubaysan laga saaro gudaha magaalada Kismaayo. waxaana waxgaradku ay ku doodeen in aysan dhaqaaqi doonin ilaa inta ay cadaalad uga helayaan askarigaasi lagu dilay magaalada Doobley. wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku waramaya in wasiiradii uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani in ay diideen xil wareejinta waxaana ay ku doodeen in aysan aqoonsanayn magacaabistii uu sameeyay madaxweyne Dani. waxaana sidoo kale wararka qaar ay tibaaxayaan in xubnaha cusub ee la magacaabay ay tageen qaar ka mid ah wasaaradahaasi oo aysan joogin xubnihii hore ugu shaqaynayay sidaasna ay ku furteen xafiisyada wasaaradahaasi ee magaalada Garowe. sababta ay xubnahani u diideen xil wareejinta waxay qaarkood ku sheegeen in aan sifo sharciya loo soo marin xilka qaadistooda isla markaana aysan haatan sharci darro ku wareejinaynin. wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta iyo maaliyadda Puntland ayaa tagay xafiisyada oo ay u fureen madaxda wasaaraddaasi iyadoo aysan xilkaasi wareejin xubintii hore ugu magacawnayd. xilka qaadista uu sameeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani waxaa ka dhashay khilaaf xooggan oo u dhaxeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Crash kaas oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu sameeyay madaxweyne Dani sidoo kalena xusay in uusan isaga kala soo tashanin. waxaana arrintaasi ay ahayd mid maalmihii aynu soo dhaafnay uu buuqeedu ka taagnaa magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland iyadoona si weyn loo hadalhayay khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Dani iyo ku-xigeenkiisa. warbaahinta dalalka Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa bilaabay olole ballaaran oo ka dhana ninka lagu magacaabo Richard Janoji oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ennahda ee dalka Tunisia oo ay doonayaan in ay sumcadiisa dhaawacaan. dhaqdhaqaaqa Ennahda ee dalka Tunisia ayaa ah dhaqdhaqaaq ballaaran oo dhinaca islaamiga ah isla markaana ku aragti ah ururka Ikhwaanul Muslimiinka ee dalka Masar kaas oo 38 sano kadib markii la aasaasay ku guuleystay doorashadii dalka Tunisia ee ka dambeysay kacdoonkii dalkaasi soona dhisay dowladda haatan ka jirta wadankaasi Tunisia. warbaahinta la kala yiraahdo Sky News Arabiya, TV-ga Sacuudiga uu maalgeliyo ee Al Arabiya iyo wargeyska Yom 7 ee ka soo baxa dalka Masar ayaa daabacay weerareys daba joog ah oo xiga isla markaana ka dhana dhaqdhaqaaqa Ennahda ee wadankaasi Tunisia. ololahani waxa uu ku soo aadayaa kadib markii maleeshiyadii daacad u ahayd Generaal Khalifa Haftar qasaare xooggan lagu soo gaarsiiyay wadanka Liibiya isla markaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu badnaa oo ku yaala koonfurta magaalada caasimadda ah ee Tripoli iyada oo ay si weyn u taageerayeen generaalkaasi dalalka Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta. siyaasadda sumcad dilka ah ayaa ah mid ay caan ku
yihiin warbaahinta dalalka Sacuudiga iyo Masar marka ay timaado arintani oo kale iyadoo siyaasadooda burburintu ay ku dhisan tahay dhinaca warbaahinta isla markaana ay abuuraan hadallo propaganda ah oo sumcadda looga dilay mas'uuliyiinta waa hagaag saaxiibayaal haatan aynu eegno dhacdo ka duwan wararkaasi oo dhan maxkamad ku taala Israa'iil ayaa haweeney ku heshay in ay kufsatay 74 caruur ah intii ay nooleed oo ay kaga soo haajirtay dalka Australia maxkamad ku taala Israa'iil ayaa dacwad la xiriirta kufsiga 74 caruur ah waxay ku heshay haweeney u dhalatay Israa'iil laakiin se ka soo haajirtay wadanka Australia haweeneydan u dhalatay Israa'iil oo wajahaysa dacwadda kufsiga 74 caruur ah ayaa la ogaaday inaysan qabin xanuun dhanka dhimirka ah sida ay sheegtay maxkamadda qaadaysa dacwadeeda Malka Lever oo ahayd madaxa iskuul ku yaala magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa Israa'iil u soo baxsatay 2008 kadib markii lagu eedeeyay 74 kiis oo kufsiya dhageysiga dacwadda ayaa horay dib loogu dhigay muddo 2 sano ah kadib markii laga shakiyay caafimaadka haweeneydani iyo in iyada oo miyir qabta aysan dadkaasi kufsan Mr. Lever oo 54 sano jira ayaa sheegtay in caafimaadkeeda oo xumaa awgiis aysan ka qaybgali karin dhageysiga dambiyada loo haystay balse garsooraha maxkamad ku taala magaalada Jerusalem ayaa sheegay in dhammaan la raacay talooyinkii ama fikradaha khubarada caafimaadka ay ka horsheegeen maxkamadda horteeda inta aan la ridin xukunka maxkamadda Malka Lever ayaa dafirtay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyay iyo inay ku kacday falalkaasi kufsiga ah garsooraha ayaa dhageysiga dacwadda ka dhigay 22 bisha Julaay 2020 isagoo sheegay in qaybaha kale ee kiiskani lagu dhageysan doono dalka Australia wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulanti dambe Soomaaliya nabadgelyo